wararka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Jubbaland ayaa ku waramaya in wadada loo galay ciidamo ilaala u ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madobe. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa wadada u galay ciidamada ilaalada madaxtooyada Jubbaland oo ku sii jeeday deegaanka Baarsan Guuni ee uu xalay ku hoday madaxweynaha maamulkaasi. Saraakiisha ciidamada ilaalada madaxtooyada ayaa sheegay inuu jiro dagaal kaga yimid dhanka Al-Shabaab balse ay iska caabiyeen. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay inay weerar gaadmo ah ku qaadeen kulanyo galbeed binaysay madaxweynaha Jubbaland oo marayay nawaaxiga deegaanka Baarsan Guuni ee gobolkaasi. Ma jirtay ilaa iyo hadda cid xaqiijin karta khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray.